waxay iga tahay wax qabsi day wax qabsi inaan wax qabsado day qofka binaa dhalinyaradu waa awoodda ugu weyn ee dunida maanta aynu joogno wax ka bedesha hal abuur iyo hoggaaminta casriga ah soomaaliya waa waddan dhallinyaradiisa lagu qiyaasay 75% shaqala'aantuna ay marayso meeshii ugu sarreysay qaarkood ayaa dalka isaga tahriibay si ay noloshooda wax uga beddelaan badankoodina badaha ayay ku halligmaan balse waxaa jira qaar ka mida dhallinyarada waxbaratay oo ku taamayay inay dalkooda hooyo waxtar ku soo kordhiyaan sida waddamada horumaray cabdixakiin bootaan ismaaciil oo ka mida dhallinyarada dalka wax ku bartay isla markaana mar bare kasoo noqday mid ka mida jaamacadaha gudaha uma suuro gelin inuu sii wado shaqadiisii iyo hamigii uu ku taami jiray xilligii waxbarashada oo marar badan waxaa soo wajahday shaqola'aantii ugu xumayd masaquusan oo hadafkiisa iyo hartanku uu nolosha kula jiro waxay sababtay inuu noqdo hindisaha howlo u gaara oo uu ku maareeyo noloshiisa si uu shaqaalanimada wax uga beddelo hal abuurahan hiilka u waayay howlihii uu hore u hindisay hadda hadafkiisii weli kama quusan oo waxa uu hirgeliyey masar dhadhan walaal adoo markaan ilaa 48 shaqo baan bandhigtay oo aan shaqo waayey markaa maskaxda toojisid marka ay wax walba aa weydid marka aad nolosha wax walba ku guuldaraysatid waa marka ay noloshu kuu bilaabato jaamacad baan ka baxay nin waxbartay baanahay ma garatay laakiin waxbaan bartay gidaarkaa fariisanoo intaan kabaha baalasho walaal jaacadda camuud baa anuu ka soo baxay jaacadda camuud haa weliba caafimaadkaan bartay marka hore daawooyinka hadafkeyguna wuxuu ahaa nidaamka daawooyinka ee soomaaliya inaan wax ka bedelo ay wax badan ay ka qaldan yihiin kadib macalin jaamacadeed baan ahaa 2018 jaamacaddii baa layga ceyriyay okay shaqo anigu aan leeyahay maaha shaqaalanimo muddaan horta shaqo la'aan ahaa lacag badan oo aan kayd u haystay ma jirin deeto waxaa dhacday hooyo iyo walaal dhashayba lacag isku soo dardiray anigu waxaan haystay barnaamijkan aan rabay inaan bilaabo lacagtaa marka iga yaraatay waa fikir ganacsi oo cajiib ah kuna cusub caasimada garoowe gaadhigan yar ee aad u jeedaan waxaa ku dhan adeeg walba oo uu u baahan yahay si uu u raalligeliyo macaamiishiisa waxa uu halkan ku iibiyaa baradhada shiilan iyo cuntooyin dheeriya oo samayntoodu maskaxdiisa ay kasoo maaxatay isagoo muddo yar ku kasbaday macaamiil badan xilliga ay duubistu socotay waxa uu ku guda jiraa howlihiisa shaqo marka hadda way noo bislaanaysaa markay noo bislaato waxbaa ka dhacaya halkaa ma garatay walaal waxaan ku iibinayaa jibiska aada u jeedaan ee aadka u macaanka badan waa baradhada jibiska ah laakiin dee jibis maaha tii xaafadaha lagu karinayay maaha waxaan ku darayaa waxyaabo aada u cajiibu ah oo xaqiiqatan hal abuurnimada waxay iga gaartay xitaa cuntadii inaan wax ka hindiso hadda suugadan fiiri suugadan master dhadhan baa hindistay waa suugo xaqiiqatan adiga naftirkaagu haddii hadda aad dhadhamisid aad dunidan ka bixisid oo aad dayax tegaysid reer garow aad ba u mahadsan yihiin waa dad xaqiiqatan aad gob u ah maasha allah si fiican bay iisoo dhaweeyeen qaar ka mida macaamiisha master dhadhan muddadii uu halkan ka shaqaynayay ayaa bogaadiyey hal abuurka ganacsi ee da'yarkan iyo sida uu tusaale ugu yahay dhallinyarada waxbaratay lacag jaban maxaan ku idhahdaayey jabis aada u macaan baa lagu sameeyaa waa ku dhiirigelinayaa wiilka iyo maxaan ku idhahdaayey macaamiishaba si fiicanna ugu xidhnaadaan insha allah maxaan ku idhahday may meel noocaan weli garowo ma arkin marka casar kasta waa usoo doonanaa meel aada u fiican weeyaan dadku inuu isku filaado wax qabsadana waa wax aan ugu hambalyaynayaa haa waa ugu hambalyaynayaa dhallinyarada waxa uu ugu baaqayaa inay iyagu shaqooyin abuurtaan halkii ay qof kale ka sugi lahaayeen inuu shaqo u abuuro qofaan wax qabsanay dhallinyartana hadda waxa arkaysaa jaacadaha ka baxay waalidkiis buu culays ku yahay war qof aqoon le baad tahay guryaha ka soo baxa bannaanka ka soo baxa suuqa imaada waxaan ku yidhi kabaha tola guryaha dhisa masterta iyo shahaadada wadataan halkan dhiga la arkaa nin master ah nin PhD oo shaqaysanay shaqo waa sharaf war soomaali baad tahay waxaan ku yidhi afar sana shaqo la'aanahay day cabashada ninka ragga ah uma fiicna maad u sheegay arrin dhiirigelin leh ma aaminaysaa mobilkaygii kombuyuutarkaygii intaa iibiyoon suuqa keenay baan lacagtan ku daray waan fikiray waxay yidhi mobilkaaga kombuyuutarkaaga haddaysan riyadaada ku rumaynayn maxaad u sidataa hadda leen soomaada waxaa arkaysaa nin iphone wata iphone $500 buu wataa berberna wuu shaxaadayaa shaqaysan mayo
إن كستو هو رئيس ودي فرصة بدن وشقة أبور خدنا ومهير كلين خد كهر من تكه بنا وشقدن هي وحصوف وصارع عقب ذاك الدول وهاي كم تهاي جوابته وكوكا أحسن يو ما داب وزن هاي سن مير هسمية ولبوس ما هيو قرب رنتها إسكا هاي إن قرب رنتها إسكا هاي والجورة ما قرتي مركا رنتها إسكا هاي ولا والجورة إن ألعبت أنت مهم كأبان هبينك مركا روح يبان قارس أرتا da sidan halkaas ugu tagaa barnaamijkan caqabad ba haday haysta laakiin de nin rabbi le nafsiisa ku korsoon caqabada waa ku gudba xogaa boos laan baa haysta ma garatay in jida hoose aad tagay een habeenkii koowaad ku ganacsada subaxii waa weeymi mise een baashaydi gaari baaba la raay la saaro war baashada nimay oo anaa la xaqo wadaan marka aniga naga qaad bay dhahayn oo wareer walaa halkan halkan ku shaqeysanayee raali haada ma garatay ugu dambeyntii Cabdi Xakiin Bootan bulshada Soomaaliyeed wuxuu ka codsanayaa sidii uu heli lahaa xarun uu ku qanacsado iyo garab istaag ku saleysan halabuurkiisa ugubka alay hal qodob kaliya umada Soomaaliyeed ka codsanaya in inay fahmaan hawsha awood inay hawl aad u qurux badan tahay guriyaha garow amaanta jooga garow waxay nasiib u yeelatay in Cabdi Xakiin Bootan uu master dhanka bilaabo heer garow aad baa mahadsiin een waa dad xaqiiqatan aad goob waa maasha Allah si fiican bay isoo dhaweeyeen si fiican bayna u dhadhamiyeen aad iga iibsadaan in kaliya master dhadhan la kariyo waxa kan waa cunug aad korineyno oo rabno biri ka maalin inaan sida ay Apple iyo Microsoft nooga gadeen master dhadhan inaan dunida ka gadno hadafkeenu waa ka intaas umada Soomaaliyeed ka codsanaya inta kale aan isku filan Ilaahayna waa la jiraa waa guuleysanayaa insha Allah.